liiska in aan wareejinayo ee waxa kamida shaqaalaha rayidka aha ee madaxtooyada waxa kamida shaqaalaha kumeel gaarka ah ee madaxtooyada ee waxa kamida shaqaale ee la yiraahdo shaqaalaha isxilqaan oo iyaguna madaxtooyada ka tirsan intii imka muddo ee muddadii dambe ee liiska ee deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay ee profile ay waxaha oo dhimi leeyihiin ee oo document badan ah isagoo kaasi electronic ayaan ku wareejinay ee imkana ee aan hanti dhowr kana ku siin doono ee liiska hantida madaxtooyada ee madaxtooyada waxa laala waxay hanti haysato waxay leeyahay nambaro ee weyna tira kooban yihiin liiskeedina ee waa wareejinayna ee waxaan wareejinayna shaqaale ee raaci madaxweynihii hore waxa Cabdullaahi Farmaajo oo u shaqeyn doona si dadban ee madaxtooyada uga tirsanaan doona ee waxaan gudbinaynaa ciidan ilaala ah liiskooda oo raaci madaxweynihii hore ee oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona ee laakiin si dadban u shaqeynaya ee waxaan gudbinaynaa liiska gaadiidka ee madaxtooyada ee oo aanu gaar uga calaamadin doono ee ciidanka iyo madaxweynaha inta raacday oo ah gaadiid kooban een aanu gaar uga calaamadinay een waxaanu isagana wareejinaynaa waxqabadkii bishii January ilaa March oo electronic ah oo big document oo printerka aanu runtii oo hadda noo daabici waayay laakiin isagu ay ku wanaagsan electronic lagu wareejiyo een structure-ka madaxtooyada inta waaxooda ka kooban tahay iyo qaab dhismeedkeeda een isagana waa wareejinaynaa waa inihii aanu horena ula kala wareegnay haddana iyadoo hanti dhowr ku joogo aan doonayna inaan la kala wareegno agaasimayaasha iyo shaqaalaha inta halkan ka joogta oo ah madaxdii iyagana dee waxaanu markii horena ku dardaaranay haddana aan kula dardaarmayaa in ay madaxda cusub iyo chief of staffka cusub iyo ku-xigeenadiisa si wanaagsan oo soo dhoweyn leh loola shaqeeyo hawsha loo fududeeyo maalmaha hore waa aad bay deni soo maray unbaa garanaya culayskeeda iyo runtii madaxtooyadu waa institution aada u ballaaran oo qofku aanu muddo kooban ku wada baran karin ama aanu ku koobi karin laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaynu haysanaa oo madaxtooyada jooga agaasimayaal aada u koran oo competent ah oo dad mas-uula anigana runtii markii aan imi aada ii gacan qabtay oo aan wax fara badan shaqadoodii ay ka adag yihiin ay ii saamaxday inaan markaa aniguna ka jabgareeyo oo aan la qabsado waxaana rajaynayaa inay agaasimaha cusubna sidaasoo kale agaasimo weliba halkuu kaga beegan yahay uu kaga filaado inta uu agaasimuhu barnaamijkiisa iyo qorshaha uu madaxtooyada la damacsan yahay iyo horumarkiisa soo bandhigayo ee uu la wadaagayo marka koowaad waxaan u mahadcelinaa agaasinkii hore ee madaxtooyada qaranka waxa aan rabaa inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen qarankana meel kale oo kasii muhiimsan ayaan rajeynaynaa insha allah inaad uga shaqeyn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad kasii wadi doontaan waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay aada u maamusheen madaxtooyadii qaranka shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda baad usoo wadeen waxaan annagana rajeynaynaa insha allahu inaan meeshii kasii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay kasii socoto gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladda u ahaayay halkeeda ay kasii socoto shaqaalihii halkeeda mataqaana halkooda ay shaqada kasii wadaan waxaan u ballan qaadaynaa insha allahu inaan mataqaana aan si fiican u wada shaqeyn doono haddii alla idmo sidii adinkaba u wada shaqeyseen waxaan kale u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn dadka oo farsamayaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqeynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan ay noqon doonto waxaa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa iyo sida uu qabsado haddii alla idmo meeshaas iyo taladaas iyo dardaarankaas ayaan isku ognahay agaasimo maxamed dheere si gaar ah ayuu ii orient gareeyey asbuucii lasoo dhaafay si gaar ah mataqaana isu wareysanay oo